مصبيحي يا دنيا مدوبي واحد مودا صباحي رجل وزارها سياسة دون وما مثل حمسة وصح باورشيرنكا يا وحقايبشكا وكم مثل وحمسة وانا داروضة رون واي عقلي انا اقول انك ستوشن اقول ان ممكن بانت برتعتك بانت عونيشري بين بين بلاش لوسي تري حتى مستوي كباسيتي من نور هاي ريبود لان كباسيتي ولا مستوي ولا ما اكون تيدنا مره ما بالي هو ارايتين اون سياسه دو سياسه دو waxaa weey isays iyo jufi iyo qabiil iyo sida laan gaabtana waa u hadlaan social media oo qabka laan gaabti ugu dhawaaqayaan ina ka dhana ka qusay ha nooga dhaxlaan ha dhana nooga hadlo waxaas in dadka dhaxlaan bay rabaan iyaga laga dhaxl ma mustawi siyaasadeed ba ma ba lahayn ba in man hawiyaha kula madaysnaayo wax la cunay kula cunay jireenaash ninkaan haduu yiri boqorkeena waa boqor burhaan oo dhaqanka boqor burhaan ba kuma daaro siyaasadana waxaa xukuma xams aad iyo aad wasoo dhaweynaya oo hadal ay soo dhadhamiyeen buu ahaa siyaasadana xams lagu matala dhaqankana boqor burhaan baa lagu matala waa absolutely waa isku duubid fiican wey shirka arrimaha guudaha hadduu soo dhaweeyey maamul curduna weeye in la gacan siiyaan qabaa aniga garbaha la qabto la taago ayaguna wixii ka dhiman soo dhammaystaan xukuumadduna ay sidaa u gasho aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana ku jirtaa meesha qoladan Soomaaliland waxa weeye marka aniga fiirso horta Muuse waa la dirsanaa waxaana ula dirsanaa waxa lagula dirsan yahay waxaan ugula dirsanaa warxilkiina waa ka dhammaaday dagaalna waad wadaa ka baxbaan anigu dagaalkaygu horo Muuse iyo gruubkiisa aan kula diriray ayuu ahaa hadda markaan dhadhamiyey miisaamay eegay nimanka leeyahay garaaj oo buuraha marna fuulaya marna kasoo degaya oo qaylada badan leh oon u garaabayo lahaa talada laga ilaalinayaa hoggaan ma haystaan Muuse lagu bedelo waliyaha Soomaaliye ma runta isu sheegun hoggaankii lagu bedeli lahaa Muuse waa decision maker waa nin go'aan qaadan kara waa nin adag Muuse go'aan ma leh qaraar iyo macaan ballaqi kara mu Faisal lagu bedelaya Faisal laantaan jaban oo dhicanta u leecaysa maya ma wadaadkan cadka hilibka lagu bedelaya ciro oon beer bisilaanka la goyn karin la imaada hoggaamiye ma haysataane Muuse faraha ka qaada intaasna waxaan leeyahay beesha Isaaq garxaas gaar ahaan garxaj ma haysaan ninkii lagu bedeli lahaa Muuse Biix Cabdi ma haysaan nin aad ku bedeshaan ma haysaan xiligaanka la guurka adagna idin qaban kara Muusehaas ayaa liderkiinu Iron Hilib ah iyo Faisal oo laba dhiilood la kici karin midna loo dhiibi maayo ee kansada hoggaamiye meesha hoggaamiye ma haystaan Muuse lagu bedelo Muuse Biixii iyo Daniyo midoobay waxaad moodaa soo baxay ninkii maanta tigidiisii uu tegay meesha la yidhaahdo Xamar Hebel Kaafir dhii waxaa soo baxay waxaad moodaa inay ballan lahaayeen Muuse Biixii taageerayaashiisa iyo taageerayaasha ninka la yidhaahdo Dani baraha bulshada muxuu kordhin karaa iyo muxuu yahay iyo muxuu asagu maamul maahan iyo halkaasi iskala jaan qaadayaan labadii qolo taas subxaanallah waa gadgadoonka siyaasadda waxaa laga rabaa firdhiye inuu dad midaysan la yimaado meesha warsangeli iyo feer nimanka la yidhaahdo warsangeli iyo wixii la dega ama hawiyaha noqoto ama gabayo ha ahaato ama haddii Isaaq wax ku daranaya jiraba ha ahaataba inuu ciira gaabo la yimaado sol way kala gooyeen waagii hore waa nimankan Isaaq waxaa laga dhigay
عينا با لغوي او واخ غوني لا دغي حدا ميشان اوغي اي كلا جوغان يي مغعيدغيدا ايغا ماركي هوري بربري او سول بربري او كلا جاري غوبلكي سول ماركا وا وبربرتي ولبانت لي ياه واي او دغي هي وخ لا دغن اس اس سي وخ ليرانا ما جيران او عينتان لا ادايو وا بو هود لا ان با ميشي كو تال غوبلكي انتي سكلا وا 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 ميلا كلا واي marka waxaan leeyahay dadkaas oo mideysan kulliba colaad balaaya doon socoto nimankii aan sheegay gareed kuna hadda koor sheegay Cali Qareefna sheegay wa ka daba jiitamaya inay iska daayaan oo nimanku maamul ha sameeyeen faraha ka qaadaan ayaga dantooda ku jirta laakiin sideed gobolni sheegto sideed gobollaas aan ka mid tahay kuma ogolaanayo adiga ninku sheegtaa kuma shubay een taasna intaas aan leeyahay waxaan leeyahay banahay boosas ma dagaal hortiis baa ma laba madaxweyne horteed baa ma ku falagti cusub baa laba maayir iyo laba gudoomiye degmo waa maxay magaalada dhimid oo ganacsiga oo Soomaalidu ku xirnaayeen wax ka gadanayeen degada wax kala dagayeen ama ka dhoofsanayeen inuu maayir u magacaabo ninka la yiraahdo Muuse aan ninka la yiraahdo حكومتي دني دني اي كلام معارض كنا اي امك عابان ايوغنا مامر اي دستان كي عبد فارح جوحانا ومنافقين ايو ليه هدني انا شايف كي زحوا كوهري هل كان نكاء موسيا وحاسو حيث لا يساعد لباتو انت قولي قورتا لغا هورتاكو من ليه haddaan sal leeyelin oo hadda laga hortagina dibba ka imaanayo mareyka xunta inta isdilku meesha waa caadi dadka inta la dilo dadka shacabka lagu tunto qaxaan oo aadaan meesha la yiraahdo inta meesha ka gaaraan ayaa hadhuna laba cali isweydiinay marka tii umbaa soo noqonaysa arintaas ayadaana waxaan leeyahay digtoonaha laga muujiyo waxa weeye Soomaalida qeyr beesha waa ninka la yiraahdo nin wadaad oo hadlayo reer Puntland ah Cabdiqani ma la dhahaa aad iyo aad Soomaaliga u yaqaana baan arkayo ka hadlaya nimankan gacisada iyo waxa la isku hayo wal wuxuu yiri waxa la isku hayo ha noolaan ninkan la aan la dirirno waxaan rabnaa aan isku hayne aan la dirirno kuwan aan nolosha banno ogolayn waaqliga macnaha leh wax sameynayo way hadii nimankaanu kugu koraan hadii dhaawacan yihiin oo birri soo noqdaan inkarta ay sameynayaan qolana gooni ugu sameeyaan Soomaali bay ku sameynayaan marka wuxuu la dirirayay sabab saasoo lahaa arintaasna waa soo dhaweynaya oo dadku iskuna aqligan ma aha iskuna garasho ma aha iskuna cilmi ma aha شيخ عبد القني وذاتكاس هذا في سومالي كانوا يقانا وحنا يقانا وانا نن موقف عضله واي ما شو له وين هي ممكن واكون دعوة من شبيلو واكون دعوة من دعوة حن بجاري دعوة حن وين لقرا عامش اللي إذا هذا ماشي دعوة أقعدين وشوله شوله إن الراديو واي ديارها الراديو لقراه shoole u qaadeen dhaawacii inaan laga harin weeye maxay ku dhacay qoladii muxuu ahaayey ka soo socotay dhinacaas cadaal xaggiisa oo soo noqdeen la lahaa aaway maarulkii yimaadaan maxaa ku dhacay nimankii Cabdimaalik iyo colkoodii halkan iyo Xildhibaan Jacfar iyo Cali Sheeta Cismaan ma la aado maxaa ku dhacay hawsha hadda la dardar gelin nimanku biyo furayaan webiga hadda ay rabaan inay biyo ku furaan inay dadka degmooyinka ay geliyaan shalaqsu ku furaan mahadlay ku furaan jowhar ku furaan balad weyn ku furaan dhibaato ay keensanayaan nimanka hadda dheer dhinacaan inta soo jirta aan la cunin